kulan wacan wanaagsan saaxiib ayaaliidilahantimba meel walba joogtaan kusoo dhowaada wararkii u dambeeye ee soomaaliya qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda imaaraadka carabta oo qorshayaal guracan ka wada dalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ka soo dejisay diyaaradaha aan dooliyaha lahayn ee daroonta islamarkaana xambaara gantaallada sidoo kalena fuliya sahanka kuniyo labo boqol oo askari oo calooshado shaqaystayaal ajnebi ah kana amar qaadanaya dowladda imaaraadka carabta dhinaca kale madaxda dowlad goboleedyada dalka soomaaliya ayaa si gooni gooni ah looga yeerayaa dalka imaaraadka carabta si ay u meel mariyaan xeryaha ciidamada imaaraadka carabta ay ku yeelanayaan deegaanadooda deegaanada imaaraadka carabta ay sidaa gaarka u calaamadaysteenna waxaa ka mid a hirshabeelle galmudug iyo maamul goboleedka puntland dowladda soomaaliya ayaana ku hungowday dhaqaale ay ka sugaysa imaaraadka carabta kaasi oy horay ugu bedelatay ciidamadii lagu soo tababaray dalka eritareya lacagtan ayayna rabtaa dowladda soomaaliya in ay u isticmaasho saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo iyagoo horay uga hor yimid heshiiska ay dowladda la gashay imaaraadka carabta dhinaca kale beddelka ciidamadan ayay imaaraadka carabta ku diyaariyeen dalka yuganda iyago oo halkaasi ku tababaranayo ciidamo soomaaliyeed oo calashood u shaqaystayaal ah kuwaasi oo ay doonayaan imaaraadka carabta in ay u isticmaalaan gudaha soomaaliya hadba cidda ka hor imaata hagardaamada ay ka wadaan soomaaliya haddaba shacabka soomaaliyeed ayaa aad u hadal haya baraha bulshada ujeedka ay dowladda federaalka soomaaliya ka leedahay qorshaha ay dalka ugu gacangelinayaan imaaraadka carabta oo horay ugu maqan dowladda carbeed oo ku burburo gacantooda soomaaliya oo ka soo kabanaysa dagaallo sokeeyeelana dala dhacaysa la dagaalanka al-shabaab iyo abaaradaba dheeraaday ay imaaraadku ka leeyihiin ujeedooyin aysan inta badan shacabku ku baraarugsanayn dhammaan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan waxaana barnaamijka qeyb galah o studia ugla sugan saiibka aa xaaladihii uu dambeeyey ee soomaalia hdhoahaddii aynu ku bilowno imaaraadka carabta waxay magaalada muqdisho kasoo dejiyeen kun iyo laba boqol oo askari oo ajnami ah iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ah ee xambaara egantaalada

agabkan la soo dejiyey ee diyaaradaha leh ee ciidamada leh ee wax walba leh ee maanta waddanka soomaaliya laga soo dejiyey waxay ku imaatay heshiis dhex maray dowladda federaalk soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeyo iyo weliba imaaraadka carabta

oo laga dhisayo maamul goboleedka ee puntland kaasi oo inta badan culimmada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay intooda badan kasoo horjeedsadeen laakiin ugu dambeyn siciid cabdulaahi deni laga dhaadhiciyey halkaasina uu ku qaatay qarash aad u fara badan

سيدو كلا كون يلا وبقولوا أسكري أو أجنبي أو على شو رشقة استيالة أي مان تكسر دجان إمارات كعربت دل كسوماليا إذا ما ذا حقيقة كلا كانن محيسيهن وجيت كي إذا ما ذا أوكان محيس أقبان يعني إماراتكو. إنه وانو حنو غين إنه وطن كا كينيا إن رئيس الوزراء دل كيثوبيا يولي بكن جبوتي إنه كوكول مان مجلة مقدسه. وجد كسفر كاسيل لما فا فاهيني وحلا شيء إني ودمان الإسكا كاشان دوانا لتجعل أنك أورك الجحيس لكن قرشوس سيدا سماهن ودن كإمارات كا كعرب كا تأسد حاسو ودن عقولة جلانج الحوجن يقولي بقى قالة فربضا أوقلي ودمان داسي إن سيدا نقول هاي وحجرته قرشهن وحوها إمارات كعرب تأيي كدم بيجي وحنا ودمان لغد البضي إن ودن كستوكان يكون يلا وابقوله أسكري

ay imaaraadku leeyihiin dhaqaalaha dawlada lagaga badeshay oo dawlada dhaqaale fara badan ba loo sheegay waxaa dawlada kalita laga codsaday ina sade saldhisa saldhigyadan lama garana ataa in wadanka loga duulayo inawadamontameesama sida wadanau qabsanaa amakala qaybsanayaan lama ogo qorshuu cid og markaaummada soomaaliye loo sheegay ma jirto laakin arinta loo malaynayo ama inta badan ay arinaeawamaalmguabsawa somal il waakusoo lalaabanayy shirkado shisheeyo oo shidaalka baaaya amacee shidaala qodayo مرات كعربت أنا وحلا الشيء الجاي هذي وطن الصومال لا شدال إماراتك كعرب توي أنجليا أما وضمة الخليج كأنت هذا بضمن شذا الماء يعني يان أو حلونا وطن كصومالي أي كهوس يو داس بركة ماشي هو خاصة أمبو نو حس قوسا عروية بركة أيوة أنت هسيك دولي أو شركة باجني أو واحد هسي باجني إذا أي عيد مكان يان يعني وحين ربعان سياسيين تك هذا شيء عيد تك هذا شو إني كدولان بركة بركة في رسو عيد ما ذن وعيد ما عروش هذا استيارة أول ربع إني وطن كلوه أنت ذو لقول دبعتيه جاليو حيا ليه سياسيين تكارك تدوين ما مرحويلها جمهورية فدرالية الصومالي

hatarta badan ummaddii ku dhex riday haddanana waxaad moodaay ina heshiiskii iyada ay samaysay maanta uu lugaha u galay marka si kastaba markaad fiiriso heshiiskan waxau ahaa heshiis marka hore u dhexeeye xasan sheekh maxamuud iyo cimaaraadka carabta laakiin wuu ballaadhay maamulgoboleedyada wakiil laisugu keenay magaalada muqdisho wakiil halkaasi lagu sheegay siciid cabduden waa ku iskaga baxay u dhahay aniga wixii shirkaasi kasoo baxay heshiiskamanin beri baan ka ahay mana ribi wa lasu haysta lacag ahayd

waa tahay waxaan ogeyn in ciidamadii laga keenay dalka eritrea ay dowladda xaasan sheekh maxamuud ku wareejisay dalka imaaraadka carabta haddana ciidamo kale oo gaaraya shan kun ilaa iyo afar kun oo askari ayay imaaraadku ku tababaranayaan dalka uganda kuwaasi o ay ka ururiyeen gudaha soomaaliya bal maxay tahay ciidamadan cusub ee ay ku tababaranayaan ee gudaha dalka uganda ciidamadii laga keenay waddanka eritrea elysow wa ay diideen damaca imaaraadka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan ogeyn ciidamadaasi markii la keenay in lagu xereeyey mid ka mid a xeryaha ku yaallo magaalada muqdisho iyagoo hubla-aana saad la'aana waxla'aana waxaan ognahay inay isbuucyadii ugu dambaysayba ciidamadaasi

أيوان اللي جاي وعياذا الوقت يا ستراض صد ستكون إلا يو أفركون أو اسكري وحين قايب كانوا قنطنان إلا سو إذا ماذا إمراتك عربتك وطنكا سوماليا سدو كنا إيران إني خلق الأمن أي كجا أبوران دناك على تع إذا ماذا بس ماها وحين شغنا إني صدح وطن إذا مكانيا كينيا إيثيوبيا يوليبي بجبوتي وطنك استا كن يلا بقول عسكري أو عن كم ذاين إذا ماذا أيو كين دونا كون بقول بادي بغول إثوبيا واي أو واحي كدقين مغالا دا مغدشو عيدا مادن وا عيدا ماكوا ولغالي يعني قلب كاستا أو ملتري أو عسري هذا نقطة ديار درون هذا نقطة ديار العادية هذين نقطة بابورتا قاشامان وح كاستا إيا استعماليا وهي أودو لجين مدرسي مادسي إنا كاها ولغالان مالن كاستا كون إيا لوا بقول أو كيلومتر أو سكوير أرين تاسي واحي أفضي نسا إنا عيدا مادسي عيد كاستا أو كوري أما أجندوها إماراتك وحكت إنتو إن أي قبيه أي وحياليان أما أي دباطينيا وطاي حتى هو محيطة أجيد كاي دولة فدرالة الصومالية كلا هاي قرشان أي دلك أوقع عن قلنسو دولة إماراتك عارتا ديقو سوكو بي. إن هرتوا حنوجنا هاي إن دول <سؤال> دفعة رجالك الصومالية هدي بحتى وطن أيوجا عنجلني سنة إمارات أوجا عنجلني سماهن إماراتكو ووطن كي بربرية وطن كي ليبيا يقولي بع وطن ما كله تو أوها تنبات إيك تاعن تو عربي قعن تو ضنا مانطأ أيكو مقنطأ إن دول دفعة رجالك الصومالية كما إنسان فيرين فكرين فكر كان لغوري جي للكي صوماليات اما ايضا مدي صوماليات لوغا انجلي ادو و بهدي سوي وينتي اي مركزي شيشي ها إيه اسرائيل غاشو كواتو سيدو كالتاني دباتو ينكال دون مركزي وسو وجيكرا غدا دالكا صومالي دول دفترالكا ايضا دانتا هذا سنة سا اما مسولينتا و هيا دول دين مدى ها دول دفترالكا صومالي حسن شاخ محمود ايا دنتي سكاكي مراتكا عرفت طبعا دغالا دينغوتو dhul hadday noqoto wax kasta haday noqoto iyo weliba in ay iyagu ahaayeen dadkii maal gashtay ee soo saartay yacni xasan sheekh maxamuud xilligii doorashada marka taasi waxaad mooddaa in abaal uu horay ay ugu galeen imaaraadka oo ugu guday inuu dhulkii iyo ciidamadii ku wareejiyo waddanka imaaraadka carabta taasi ayaadna mooddaa nainay tahay midda daba joogta ina maanta eedhulkii soomaaliyeed lagu wareejiyo eeta kale dadkii soomaaliyeed oo la daala dhacaya abaaro iyo weliba sidoo kaleeto la dagaalanka uruka al-shabaab iyo dhibaatooyin kala duwan arintan haatan imaaraadku halka ay ka wadaan kuma baraarugsano ilaa iyo xilligan wax shacaba oo ka hadlay ma jiro aad iyi aad baa u mahadsantaay daawad eew intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobna anu ku falanqeyn xaaladihii u dambeeye ee soomaali wixii kasoo kor dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena dhambe halkaed ii kusoo gudbin doono balse kankiisa xigeyntan halkan dibu kulmi doona waxaan idiinkaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo